لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أيام بأيام في آخر ثبان من آن لها إنا لله وإنا إليه راجعون الله نحرسته قاشال عبد يوسف أضي أو كم إذا سراكيش عيدمدة بوليس كسومالي لان أي اللغو أسي مقالة دهار قيسة وحانا آسكا سيكاقب غري وسيرك وسارة داريمه قده سومالي لان تليها عيدمدة بوليس يسراكيرس سراو كتسان عيدمدة بوليس إياو مسوليين كلا وحانا هالكا سي تليها سي الله نحرسته تعسي ودري وسيرك عرمه قده تليها عيدنك بوليس يدمان مسوليين تيكسو قيب غري آسكا سيقران إلو sameeyay taliyaha waxaana hadaladoodii kamid ahaa Ilaahay waxaanu uga bareenaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo Ameen Ilaahay waxaanu ka bareenaa inuu qabriga waasiciyo Ameen Ilaahay waxaanu ka bareenaa inuu su'aasha qabriga ku halaalsiiyo Ameen Malaa'igta ugu horeysa ay weydiinayso Ameen Ilaahay waxaanu ka bareenaa qabriga isaga uga dhigo aan jannooyinka janna kamid ay inuu Ilaahay qabriga isaga mid Ameen Mas'ud oday مشاهد كاس ما أنت سواك عشان لا سراك ريوذي مرخاتي وحن كاهي إنو عدونا دي عدونا كسنة ها مددر هدانو سوا دنولين إلا يمددي هالكن كوردن وفا دي عدونا كسن أو شرف له أو عباديسته أو عن ددك الربين أو ددك عدو البلا وحد قرانا يسينو نين هداقحا وحو كسول لقي يميش الله يرهداد دافيد واللوين وحونا لقتي كوكا لدالكن شبوتي ilaayn ta yusuf lugbo aha marka aban yar ma ahayn qadisu inta in lagmay lugayn karin laakin nin xadiida buu aha nin adag buu aha halka markii uu ka yimi jabuuti dalka libiya uu tagay muddo ka soo shaqeystay bilowgii halgankii ayuu noogu yimi srm qaybti salaxaad kale buu ka soo qaatay ilaayn muddada waa ninkii taliyaha ka aha tababaraha ka aha dugsigii tababarka ee lagu soo tababaray mujaahidiintii SNM ayuu Yuusuf Cabdi Aade tababar ka ahaa waxaan oran kareynaa abihii hooyadii tababarka SNM buu ahaa wuxuu ahaa adoonaad iyo adoonaagsan dhamaanteen ergeynuunay Ilaahay waxaan ku baranaa inuu ergada inaga aqbalo amiin waa nin taariikhda Soomaaliland haday halgankii tay haday intii dalka la soo galatay wuxuu oran jiray halay sulaha intii aan taliyaar noqday intii taliyaashii horeeyeenba war wax la igala haro oo xeerada lagu xusuustay ciidanka isku xusuusanayo waxa weeye wuxuu ku dadaali jiray inuu soo ururiyo had iyo jeer waxyaalaha tababarka ay ciidamada la siiyay buugaagtooda oo aan nin aad u afgaaban oo aan nin cilaado badan oo aan nin karti badan waxa weeye adoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa iski dhexdiisa iyo halgankii sida loo sheegay marka waxa leeyahay Ilaahay godka ha nuuro wasiirka arrimaha gudaha taliyaha guud ee ciidanka dhamaan ciidanka booliska iyo dhamaan dadweynaha ka soo qayb galay aaska mujaahid oday waxaan leenay ilaahay samadiyay maanahay naga siiyo ilaahay sanad ka waabiyo wuxuu ahaa mujaahid aad u qaali ah halganka wax ku lahaa tababarka ciidanka wax ku lahaa ilaahay waxa uga baryayay in mees jarladii fadhiisa ka waraabiyo inta ay noogu filan taariikhda waxaan ilaahay uga baryayaa qoysku ka baxay qaraabadii iyo qaranka Soomaaliland ee Ilaahay samir iyo aan ka siiyo ninku marka marqaati intaas uu muumin isugu marqaati furay in loo isugu marqaati fulaan inuu adoon walaagsan ahaa Ilaahayna waa ku raacay malaa'igta oo marqaati furaysa waxaan ka tacsiideynayaa ehelkiisii ciidankiisii qadmaan qaranka Soomaaliland uu ka baxay ayaan ka tacsiideynayaa Yuusuf Cabdi Oday wax badan baa lagu xusuustaa Yuusuf Cabdi Oday 79kii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka inqilaabka uu ciise hoggaaminayay 79kii inqilaabkii uu hoggaaminayay ayuu ka mid ahaa wuxuu ka soo lugeeyay afgooye ilaa Jabuuti buu lugeeyay بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إن وحنا كان تعسي ودريا تيرايا له dhamaan ummada reer Soomaaliland iyo dadkii uu ka baxay mujaahidka sanadka yara ee Masar Oday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin da'iqatul maut
maalinba waana maanta waaay ku eeg tahay maalintii mujaahid jeneraal yuusuf cabdi oday. waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska. waxaan leeyahay ilaahay samir la imaan. inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. allahu naxariistee. gaashaale cabdi yuusuf oday ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliland. xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.